والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبلا علينا. كيفية استفادة المصارف الإسلامية من عقد السلام؟ فالعقد السلام كل خاتمة دي سيبان شوقنا يا دمات كيسي ايوانا ان وعد بيعا عن شريعة ايوشي ديسي مصلحة ضدك وغسوغان درادت بوكبا مديهاي وتاسنا احاديثي ايو ديبل مثلا ادو اي كباتي من فقه دنا اي اد وحق رغين اي بل ادو ادك وحد ايام با حق المركة لايقا مصارف دي اسلامي كل اي marka la eego nidaamkooda iyo waxyaalaha ay kuba shaqeeyaan markay ka waramayaan way ku soo daraan inuu waxyaalaha nidaamkooda uu ka mid yahay aqdigan ama bay'an salaam inay asaalibtooda tamwiilka ama istismaarka uu ka mid yahay. Laakiin kullay siyaqda istismaarka iyagoo bunuugta ay leeyihiin nidaam ahaan haba ahaado ee laakiin kullay aad buu yar yahay حقا استخدام كالسيقادان اي اديك سدان اما اي كباشق اي ان ادبو بيريهي المركة هل كان نوحي نوغبا ايمن دونا مصارفتي اسلامي قادة دي بيعان سلام اي دونيان دي اينا فوليان فرسي اقبا فايدة سن ايام اما اي فولين ايان كل حقا فولين تا شروط دي دي وين صوام مره شروط دا هورا ايون بولي ايهي وحي شروط دهارة كبايمي ويدي بالمثل أن حديثنا كبايمي فقهدنا ياد وعديين أيون بابا أو وحي صح نقنية لكن بل إيه وهذه دونين كبفا إيديسان طرق دي وقفا إيديسان ينتصبوا أدو مبحث كان أدو أويهيم يمكن وحاو سورتك علي للمصرف الإسلامي مصرف كيا مبانكي إسلامي جاءها التواصل بصيغة عقد السلام عقد السلام صيغة ديسة أما أسلوب كيسا إنو كبا قالو إلى تمويل النشاطات الزراعية نشاطات كي حقا بيرا إيا زرع كبا تعلق سنا مال قلين تيدا إنو كبا قالو سيغادا سلام باو سورتا قليا يو الصناعية الزراع كما قبنا وحويا وحياليه كلي إيادنا الصناعية أهاي اللبا سمين إيا مصانع دايسو بس آريسي مال قلين تيدا ومال قليو إنو طريقا سلام باو ومرو أي أسر تقري سيئة تجارية أعماشي كلي تجارية أهيد با على النطاق الفردي هذا يتاي مركا لأيقا حدود دي شخصي كري أهان شخصي قارو يتنقلوا تعامل أيان أو دي بالمثل مشروع كوبان إيا وحسا شخصية أيو مالقرين أيان يتنقبا مالقرين نوعا إيا ونطاق المشاريع الكبيرة مركا لأيقا مشاريع دواوين أما حق زراعها بالنقطة أما صناعة أما تجارة بيه iyada xuduuddeed inay tan wax ku maalgeliyaan oo ay markaas wax ku istismaarsadaan waa u suurtagelayaan wa takoonu marta marka wax suurtagal ah weeyo iyada tan hadday dee fulinayaan wa takoonu waxaanay noqonaysaa maslaxatul masrif al-islamiyyi masrif kana ma bankigan islaamiga ah maslaxada ugu sugan caqdigani waxay noqonaysaaba fil xusuuli herid uu helo oo la helo على مواد آجلة كل حاجة شدد وود ما هي ودال كوية وود حرف مخففة وفتح سن مواد أما مادوين ضمبيو ومرضى بدل لهيريو بسعر عاجل رخيص نسبيا لكن سعر مركا لهور مرين أيو نسلم كشرطي سيباتاها العكا لسيق الدمية وحي اللي يبسنين ووحد ضمبيو ومرضى ملك لقادن أيو حتى وحي على مواد بل مثلا ضمبية وقت ضمبا وهيليو لكن سعر وإما كسي قدمي تاس وحديد بل مثلا شيء قال له سواء وقت يساء ويماد إلا يبسده كل ده سعر كأمرك على ويبسن يا سعر كان كل دي حول الأسين بحنا يوم مدل بس وقيو أيابا كبتشبنا سعر مركا ده رخيصة مركا لا إيغو لا إيغو نسبة ده سعر كل شيء يعني وسوق كبالة ها لا تاين كبا يبسدا وسور تجري تام ما مصر حديث صين نقانا إسم ثم يقوم مركا مركو شيء قا من مواد ده يبسدو سلم كو يبسدو سقي واد ده ما وحني وحزرع كسوق قا يهان نقطه واحد يا مصنع صار يهبن نقطه تجاره كلا هبن نقطه
marka uu isagu lacagtiisii bixiyo ciddii waxan uu ka iibsanayana dee hawlahoodii ay waxaa kuma sii fushadaan ay kaba mid ahayd shaygan dee soo saarkiisa iyo diyaarintiisu. Marka waqtigii markuu gaadho dee aan shuruuddiisa iyo umuurihiisa soo marayna, uma yaquumu, wuxuu ku kacayaa bankigii weeye, halkaa bacda baa ka maqan, waa kordhinaysaan kale, waa wixii kitaabadeeda iyadiinbay kaba dhacday. Uma yaquumu bacda qabdiha weeye, markaa wuxuu ku kacayaa intii uu qibdooday mawaadii dabadeed, inawa marka hore mahay mawaadii markuu qibdoodee waqtigii la gaadhe laga heshiiye oo gacantiisa wixii soo galaan ayaa wuxuu ku kacayaa maxay bitaswiiqiha bithamanin xaadirin, suuqgelinteeda wixii uu suuq geliyo iib geliyo saman markaa joogta oo lacagdee naqdiya uu kuma qaadanayo, aw bithamanin amatal, ama se isagu xataa hadduu cid kale wixii dariiq muraabaxo waa wuxuu leeyahay waa ku iibin karaa, dariiq kalena waa ku iibin karaa saman naqdiya taqsiid buu ku iibin karaa, waade waa wuxuu yeeshay oo gacantiisii kuma jira, ama saman mucajalaba inuu ku suuq geliyo kuba iibiyo, taas buu ku kacayaa intuu wixii qibdooday dabadeed. Wa hadihi hiya suuratu lasaasiya, suuradani ee waa bici salam markii hore xataa intaan dee salamkan muwaasiga iyo ciddan wax iibsanaysoon wixii dee dhici kartaan iyagii isticmaalahay aan siina iibin karin marka la eego duruuftooda ayaa salamkan muwaasiga aynu soo marnay keentay. Ee markii hore suuradiisii asaasiga ay tanbay ahayd waxbaad iibsanaysa ee waxaase waa wax mar dambe aad iibsan markaa iman doona, laakiina waad sii qadintay marka dambena wixii ama isticmaal ama dee cid kaba iibiya, laakiin arrinku waqtiga marka la gaadhay wixii gacantaada soo galanba xataa haddaad iibinaysana ay iibintiisu ahayd, suuradii asaasigay taas weeyo. Wa hadihi hiya suuratu lasaasiyatu, suuradani markaas waa suuradii asaasiga ahayd ee bic salam laha, wa calayha suuradan korkeedaana yanbaqi haboon tahay an tajriya gaalibu acmaali lmasrifo, kolkol waxyaalaha kale isku xirkan iyo umuuraha qaladada kaba yimaada suurooyinka kale inoo dambeeya tan kuma sugnaba. Waqtigii rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dee inta badan thimaar iyo wax soo baxay iyo midho soo baxayaaba lagu iibsan jire, marka lacagta la qadimo ee la sii siiyo ruuxii raasumaalkii ee waqtigii laga heshiiyey uu gaadhee wixii uu keeno, ee waxa shaqsigu hadduu wuxuu dee cuntoon ugu talagalayna waaba iska cunaya istiilaagiisii, haddii wuxuu tijaaro ugu talagalayna ay tahayna markaasu buu suuq gelinaya uu iibinayay ee wax horuu sii iibinayo iyo salam waasiya taasi may jirin. Haddaba suuradii asaasiga ahayd ee bic salam lahaa taaba weeye dee waana wax la isticmaali karo, bunuugtuna ay isticmaali karaan iyadaani haboontahay acmaasha masrifku inuu noqdo fii majaali dariiqati salam, haddii beecan salamka dariiqadiisa marka la eega xuduuddiisa iyo majaalkii. Laakiin dee ishkaalkanaa jira, waana waxa keenaya suuradaasi inay adkaato bunuugtii islaamka inay taa fuliyaan waadatan. walamaa kaana markuu ahaaday qiyaamulmasrifi masrifka ama bankigu qumitaankiisa uu qumo bitaswiiqi lmawaadi, halkana shadadu daalka un weeye maadooyinka suuqgelinteed iyo iibinteed allatii mawaadaasoo ishtaraha uu iibsaday bidariiqati salam, dariiqadaas salam uu kuma iibsaday inuu dee suuq geliyo uu iibiyo masrifka inuu taa kuma kaco, markay noqotay qad tactarudhuhu, mid ay kaba hor imanaysa axyaana awqaada qaarkeed bacdu mashaakili tasiiq, suuqgelinta sheega dee isagayna khibradiisu taa may ahayn, shaqadiisii uu ka shaqaynayana tan may ahayn, waxaaba dhici karta wixii inuu iibin kari waayo suuq gelin kari waayo ama ay halka caqabaad kaba hor yimaadaano mashaakil xagga tasuuqa kaba imanaysa iyo shaygan iibintiisi iyo suuqgelintiisii inay dhici karto inay kaba hor timaado markay noqotay, oo taasi ay iskaba badantaan leenahay oo marka la eega dee wixii khibrad suuq bay u baahan tahay, mucaamil jaanibka in lagu haystay u baahan tahay, bal isagu habkii uu kuma iibinayo ciddii uu iibinaysay inuu haysto uga baahayo, markay mashaakishaasi ay noqotay mid kaba hor imanaysa dariiqa hore haddii lagu socdo, fayumkinu waxa u suurtageliya lilmasrifi masrifkii markuu beec salam dee adeegsanayo kuma shaqaynayo ictimaadu ixda aturuqi alaatiya, dariiqooyinka soo socda mid ka mid ah inuu ictimaadsado ama uu cuskado adigu uu la yimaado ku socdo, oo dariiqooyin dhowraan eegayna marka waa waxyaalo u suurtagelaya. Ee kalayna in si cuquuda kale ee muraabaxa iyo mudaaraba iyo kuwaasba inay bunuugtan islaamku iyagoon jirin ay
gees kale fiqiha waa jireen markii dambe bunuugtii islaamiga ayay noqotay tan sababo gashayna waxa kama horreysay fulinteeda bal tandiirkeed iyo in kayfiyaadkii hababkee ku dhici karta ay ku taab noqon karta lagu bal masalanna dee shaqadna ay kuma socon kartaa in horta bal nadar ahaan iyo tandiir ahaan ama dee suuro ahaan iyo wixii loo caddeeyo bal markaasaa dee haddana fulinta iyo tadbiiqe bal imanka tana waxay noqonaysaan waxaa saas noqon kara turuqda haddii beecii salam ama masrif ama cid kaleba adeegsanayso oona wixiina waxa istiilaagaanay u adeegsanayn ama gees kale saa dee asaasiga ahay dee wixii markuu gacanta ku dhigo inuu hadduu doono iibinayana taanu dee bal masalan wuxuu ku kacayaa jirin bal duruqda kale ee suurtagal ah beecan in laguba fuliyo uu noqdana siiqo istismaar ama usluub wax lagu maalgeliyo oo xoolana halkan lagu kobciyo marka duruqdii dhowr dariiq baa inoo soo socoto ta hore addariiqatu luula an yukira inuu wakaashaba weeye almasrifu masrifku bacd aljihaati jihaadka barhkood almukhtasati waxyaalahan dee aqoonta uleh takhasuska uleh bal waxyaalahan kama shaqeeya weeye waa ka bacdi duuri tijaarati meelaha dee tijaarada ama barhkood daati alkhibrati aqoonta uleh iyo khibrada bitaswiiqi tilka almuntajaati waxyaalahan ama ziraaci ha noqdeen ama wax kale socodsiinteeda iyo iibinteeda khibrada uleh inuu u wakaasho bacda qabdi lmasrifi lahaa intii uu masrifku waxaan gacanta ku dhigu guddoomay dabadeed waa dariiq oo ujeedadu bankigiiba markii hore waxa ma dee ziraaci ha noqdo ama sinaaciya haba noqdo ama tijaaro kale ayuu salam ku sii iibsaday ciddii dee bal matala muslamu ilaahigaad wixii waa wada siiyey marka wixii gaadhaan ee uu gacanta ku dhigo haddaana isaga dee usluub u suurtagelayn wixii uu ku taswiiqiyo maxaa dariiqaba inuu jihaadka waxyaalahan khibrada u leh aqoonta u leh waxyaalahan dee tasriifkeeda iyo taswiiqeeda iyo socodsiinteeda inuu u wakiisho marku wixii laakiin gacanta ku dhigo dabadeed markaasna muqaabil ajri maqduuc wakaaladuna in xagga sharciga marka la eego ee ajrina way yeelataa majaalna way noqotaa ruux haddaad wakiilato wixii uu ku fulinayo isagoo dee ixsaan iyo irfaaq baabkeeda waxba kaa qaadanayan waa sax haddii ruuxii hawshan ku fulinayaad wakiilatay ujro qaadanayana iyaduna dee wakaaladu way noqotaa haddaba ciddii wakaashee dee khibra wakiisho ee khibradan lahayd ayaa maxay noqon muqaabil ajri maqduuc ujro go-an muqaabilkeed oo macnaa waxa weeye iyadoon la eegin waxna iibiyeen iyo nisbaday iibiyeen ayaa mablaq go-an laga heshiinayaa iyaguna wixii way iibin way socodsiin iyagaa hawshaa gelaya iyagiina waxay qaadanayaan mablaq go-an oo aan ku xidhnayn waxaan dee intan ama raasamaalku ahaa ama ribxigeedu gaadhaya taasi ajir maqduuco lagu heshiiyo waan aw muqaabila nisbatin ma'awiya amase nisba ma'awiya oo min saban albayc iibitaanka lacagtiisa marka la eega nisbe maoya muqaabilkeed aw min atakliifati ama wixii waxani uu kuba joogee takliifada ahaa aw min alribxi adugu waa wixii lagu heshiiyo cid bay wakiilanayaa kale ruuxaan la wakiishayna maaha kii laga iibsadee maaha muslimu ileyhii waa cid kaloo waxana awood iyo u lena inay waxaan ku socodsiisay kuba iibiso khibrana uba leh marka waxaa lagu heshiinayaa dee marka ay wax iibinayaan ajir ay qaadanayaan oo go-an amase ujro iyadu noqonaysa kolba wixii ay iibiyaan dee nisbayna boqolkiiba shan boqolkiiba waxaadu lagu heshiiya boqolkiiba intaa ay yeeshaan oo wixii iibkii marka iibku dee ribxiyo asalba oo isugu jira amase intii takliifadu ahayd nisbo bal matalan halkaas la eegayo kolba takliifadu intay gaadhay nisbo miawiyo jaanibkaasa ama ribxiga soo baxa inay wax ku yeeshaan iyadoo asalkii iyo takliifadii dee markaa marku wuxuu soo baxo inta ribxigee ziyaadada ah ayagu qayb leeyihin adigu waa wax lagu heshiiyey waa dariiqtaasi oo wixii markay gacanta ku dhigaan inay jihaad kalo waxaan taqaano oo shaqadan taqaana ay u dhiibaan oo jihaadaa kale ay iibiso dee hadhowna wax markaa ay dee wixii lagu heshiiyey un lakala qaato wayumkinu waxaaba suurtagala an yatawallaa inay tawalliyaan haa ulaai tujaaru dadkaa tujaarka alwusadaa u dhaxaynaya dee bal matala wusadada bankigii wixii isagii ma iibsana waa kuwan uga dhiibaya wusadada ah ee dilaaliin oo kaleba noqonaya aydan camaliyat almutaajarati marka horeba mutaajarada meeshan bidariiqati salam dariiqadan salam wax lagu kala iibsanayay shaqada inay iyagu tawalliyaanba min awalihaa bilowgeeda ilaa akhirihaa dhammaanteed oo say u tawalliyaan waa tan waanan yar iyo dooxin doonaa
فيتعاهدون هلكاسنا واسحانيسن فيتعاقدون ويه بس هلكا اين وحا كلو دغوسح هلكا قاف هذا ام قافه وحا كلو حمها هلكا هذا ام قافه وفيتعاقدون وهلك عقدك وحي له شينيا انه شيسكي لا غليان مع المنتجين كوي وحسو ساريي بالنيابه عن المصرف يغو مصرف فيك النائبه ويتولون ايغا توليايا دفع الأثماني لعكت بحنت إذيها المقدمة والعكت إذيها لقدمة هي الشيء اللي قوي إبسان أيه من المصرف حقي مصرف كاديه بالمثل انتها اللي قد بحنا أيه إياقا ديه قعنتك بها أيه أو مركا بحنا أيه حسب التعليمات المبينة لهم يضعوا للرعاية كل ما ديه أوامرتي يا تعليمات كل سيئة ديه بانكي يكوة الشقين أيه ويقبضون السلع السلع دي إياقا قبضون أيه قدوم أيه عند الآجال المحددة مركا وقته اللي حديه لقارو ويتولون أيضا مركز يتوليا هذانا تسويقها السعوديين إذا بطريق البيع النقدي بيع نقدي طريقي أما السوق جرين أو البيع الأجلة ما بيع أجلة حسب تعليمات المصرف التي يحددها كل مصرف تعليمات لوحدة يتضم حيث هاي بيطني وصورة دي هرون لكن محاول صورة قالا مركز هرون عند بنكي قال لشا قيصة وإساقي كوكيلة oo iyagu marka horeba cid iyo xataa muslim iyagu wakiil bay ka yihiin muslimkii ama mushtarigii wakiil ma kayin wana bankii waka iyaga wixii tawleeyo heshiiska marka horeba la gelaya lacagtii iyaga marka hadee bankii intay ka soo qaadeen qoladii siinaya wax laga iibsanayay muslimu ilaahiga iyaga marka damada shaygi kala wareegay marka waqti uu gaaro hadhowna iibitaankii ayay tawliyaan bankiina wakiil bay ka yihiin ujradoodna way qaadanayaan oo hawsha ay taan noqoto dad iyagu bankiga wakiilkaba oo la tacaamulaya ciddan kale wax iibinaysa baayicintii ama muntajiintii la tacaamulaysa ugu horeynba shaqadu markay bilaabantay wixii ama dee la kala dee lays waafaqayee heshiiskii dhacayee lacagtii laysa siinayo ilaa waxaan marka la gudoomayo iyo ugu dambeyn waxa iibgelinteedaba in iyagu hawsha wada qabtaan iyagoo bankiga ka wakiilo kuna shaqeynaya kolba tacliimaadkii bankuu siiyey taasna waaba suurtagal oo iyagu hawsha dee ujradoodina ay yeeshaan dad hawsha fulinaya ay noqdaan bal taasi waa dariiqo haddii wasadadaasi acmaasha qaarkood ay qabtaan markoodna uu masraf uu qabto si uu dee arrintii aad iyo meel dhow uu galaba socdana iyadna waa suurtagal una waayo waxba taasi tan kama baxsana bal taasi waa dariiqa iyadana oo macnaha waxa weeyaan bankigii oo beecan fulinaya wax ku iibsanaya ayaa isagii markay dee caqabaad ka hor imanayaan shaygan marka uu qaatoba ee uu la wareego si uu iibin lahaa bal masalan dee ribxigii uu doonayo raasamaalkiisiba ugaba soo saari lahaa طريق الله وحي نقونا إصابة طريق وهوشينا كفرين أيو عدة خبرة أولا إنا وحي يفرين أيان إساقنا مركا ديكو أن أجرد دي قاتا إسنا وحي وكهري وكبه لوا طريق بالبيع السلام وفري الطريقة الثانية طريقة اللبان أن يوكير إنه وكاشوي المصرف البائع المسلم إليه مصرفه بائعي المسلم إليهنا بين قوسين دوا كي مركا وروحاً كبايبيي بتسويق البضاعة بضاعة السعودسين تيد يسوق جرين تيدا بأجرين تيدا بأجر أجر دوا هكا أجر وكبا قادنا أو بدون أجر أما أجر الآن لكن تاسوا دريقة محذور ما كبا إيمانا يوانتاً فإن كان هدو يهي أرن كان توكيل كان مصرفه بائعي وكاشي وكيشي ee uu yiri wixii iibi waana ninkii kaba iibiyey hadduu yahay biitifaaq macaw heshiis isaga uu la galay bankigu heshiiskaasoo musbaqin horeeyey oo maaha marka wixii gacanta lagu dhigay uu la wareego inuu leeyahay bal wixii adaaba dee waxaa dhici karta inuu cumalo leeyahay dad mucmiila leeyahay bal iibi iyadoo caqdi markaasuu bilaabmay uu arrintu tahay ma aha ee markii hore uu caqdigan laba gelayayba heshiis marka horeba iyo itifaaq uu jiray musbaqan halkaas waxa ku yar kordhinaysaan waa kelimada ay casharka caawa oo dhowr waxba yar dhacay helo ay musbaqan dabadeed marbuud bacqd salam ma aha musbaqan bacqd salam isma qabanaya hadalku kelima dhacsan fain kaana haduu yahay waxa weeyaan waa tawkiilkani baayici la wakiilanaya باتفاق هشيس معه مع البايع هشيس للاقالي او مسبق هريي او مربوط كبح الناب بعقد السلام نفس مركي وريه السلام كولاقالي لعدك وقادن ايبا بهشيس كيلا الراعيي وحا مركي صوغانا ما ادكي انت ادا ايبين ايا وارنتو تاسباي مركي ورابي اسكو حرنايين
فإن ذلك باطل كاسب باطل بو نقن يا لا يجوز كاسب باطل بو نقن وما بنانا سببتنا لأنه من باب جمع عقدين في عقد واحد وبيعتين في بيعة أما لبا عقدي وليسوقي عقد كرية لبا عقدي أو كلدي ولا عقد كرية ليسوقي نقن يا يا إيضا تاسين هرب وصامر إيضا ما بنانا نيسو أرنكنا وحويا وحابا لعكتين نقضؤون إن لدون يو العقد انت اللولي بهدونا سويحي انتو كانوا إيبيا مركز دمنا العقد إنك بدن لسعري ألا تبقى أنا يشرين مركز أرضي بفائدة أرنتو يسير وقتابة سورتا قال وحسوريا ونقضة والمركز تاسمة بنانا نسو وكذا ساسو قالوا لو كان الأمر أرنك هدو يهي متفاهما عليه مثل السؤق يهي ولا سلفهم سن يهي أن يتم بهذه الصورة صورة ودعوم ومعنى ومحيب مركز هوري هدو عقد يسلم كاوح الله سعودة شرط كلا وملفوضة أما مكتوبة ما وشرط لو نواق يا أما ملفوضة أما مركز ده مكتوبة هبا النقطة وحي ده أداء إيمين دوننا تاسم بنانا إلا كي شرط ياسم ترى ملفوض كاها إلا كي أرنتي ما ده وح آدهان لو أبي وأرنتي وشي إسكا عملي أهان متفاهمة وصل ليس لأبي هايون يان أفكي شرط والله قال ديجن يان مركز هرا لو لسك وافق إلا كي أرنكي ما شرط ملفوظ ما هي وشرط ملحوظ سنجلي يلا من عصنا يو متفاهمة تاسنا واتي أولم دي هايون وإيضا صورة ولا نيران يو أما أنت ما هدو تام نقضو تاسي بالمركة هو شيء بادل عن صورة عرنا مركة يسكو حليين هدو تام نقضو لما هدو تصريم البضاعة ألابتي وقعنت لي قرية للمصرف أما روحي كلي دي مشتركها عند الأجل مركة وقتي قاري قعنتي ما لي قرية وحي ساقع ضمان كي سايتي ساقع لوريقي هاو شوي دماتي وانتهت أي دماتو العلاقة بين الطرفين علاقة دي مركي هوري دي دين بو روحا لقول لها لقى سوية دين كي وابدحي مركا علاقة دي كدحيسة لبدا الطرف مشتركة يا بايعنا يا هلكا كوشوك ستقول دين شيء لك لقاتي ثم اتفق مركا مصرف كي أوله شيء بعد ذلك وانت علاقة دي وايدا ماتي وحن يضمان كي سيكوترا وحن إساقالي هدو قعنتي سكاك عن أماني نقونا إسا وحي دي هدو أي وحلوه شيئين وحي دي بو قادنا يا وثم اتفق بعد ذلك مع البايع بايع ودي بقلبه شيء على تسويقها سعوتين تيدف فذلك في الأصل جائز عند بعض الفقهاء دون البعض مركا لكل ولا قولوا إن كان علماء هذا أصوشه ذلك بتسد الدرايع وحي وح لا يقرن كرو إنه وحك لك قارسي يوم محذورة إن مركو ربا لحرو الباب كان ليسك أعوده كل أصوله كان حتى واحد عكرتين أنا إبنين وحلي عند بعض الفقهاء كل ذي على قليل ما تي قعنتي سنة مركا دبها دو وحي قعنتك وهي قعنا ما نتهي من دين لقول هاي دين كي ولي هاي آنو أهين من ضمان كيدي لا آنو أهين أي أمين أرنكونا اتفاق مرد بيهم كي هورنا وحن يدا لقميهشين وحن متفاهم أنا ما هينا ووحدا بومر كذا بيهم أو كبرنا شيء فالتاس عند بعض الفقهاء ويبنان تاين لكن الذي نراه كل هذا القوى ديري هاي طرق دانا ودام كتاب كنا لو كبس ونقلن دونا مركا دما صفحة كالو كبس وقاي هاي وعقد مركا كل نوا كتابا مرر هورانا وحكس ونقلن بحوث كلا دول له ومرابحة دانيا السلام كان يكوى كلا يكم دي مالا ستاد بحثي هذا قلوه مجلد لكن متك صابرنا ورمحثي باو كبس وقانا بحوث فقهية في قضايا اقتصادية معاصرة وافرنين اما فر دكتور بانا لها لبنا ولا لا نكوامل محمد الاشقر رحمه الله هي عمر الاشقر بل كان عقد السلام مركا واتاس وحكا لو شرطه دي موسوعه كل لو أروريين معاملات كان مالي قاية خاصة معاصر كافتا وهو دي دراسات كما تعلق صن ليسو قايي أو دي مواضيع دان آن هين أنا بركو دي سمرا بحضو كلا لو مجلد بي نغطي إن وحا فيها لو مجلد بوي بيع أو كلا عادي بيع مطلقة لو مجلد بابوي هاي إن الزكاة وكلهم يدنا معاملات كان دي ملاج إن أدو زكاة كما دارينا لو مجلد بقاتين تكلنا أنواع دان بركو دي مجلد أمرنا وربو أي سكومة تريلا ستيتون مجلدنا ويقارسنت وانا مضبوع وكلا كل تاسنا سلام كاكوسوان مجلد كشنادو إيادنا مركا هذا الكن إسوغين تودان كبسوا نقلنا هنا هذا عبارة لكن وعبارة مكا عقد السلام محمد أشقر لكن الذي نراه سنانه مكا قمنان أركينا نوم وقتا وحوي أنه يجب على المصرف صورة وحباك إيمان كرا
waxyaalo kale oo qaladiyo suuriya ka iman karta, marka suuradan ah ruuxi un dib loogu celiya layda adiguun iibi haddana, marka masrifku inay waajib ku tahay alxadaru digtooni min atacaamuli bihada luslubi, uslubkan inuu ku tacaamulo, bal hata haddii ay dhacdo oo laga maarmi waayo waa arrinkaas iyadoo calaaqadii hore dhammaatay, la kala baxay, shaqo aan laysku lahayn, marka wax laysu sheeganaya aanay jirin, dib markaa iyadoo gacantiisu gacan amaanatay wakaaladdaba laguma celiyo, bal waaba suuradtaas dacinda bacdi alfuqahaa banaan ee, laakiin suuradan baa waxyaalo marka la tasaahushado, marka dambe si kale u tadawuraysaayo waxaa roobay in uslubka iyad in lagu tacaamulo laga digtoonaado, liannahu qaabilu wuxuu uslubkani aqbalayaa litadawuri, waa inuu u tadawuro tilqaaiyan si toosa ilaa suuriyati caqdi salam, caqdigi salamkoo suuriya noqda. Macnaha marka hore caqdi salam baa lagu heshiiye, wax ciddii baa mushtarigu uu qaadanayaaba aanu jirin, kii unbaa markii horena lacagtii qaatay, imakana isaga waxa weye wixii tawaleeya lacagda buu keenaya intii hore kaba badanoo, arrinkuba uu noqdo wax suuriye, laakiin caqdi jiraaba aanu jirin. Inta u tadawuro haddii dariiqa la badsado ama lagu camal falo, taas baa uu aqbalayaa, markaa xaroon in lagaba digtoonaado iyaguna si uu noqdaba. Markaa markay suuriyadaasi dhacdo, fii xaqiiqatii dhab ahaantiisa siduu yahay tamwiil maalgelin biqardi bifaaido, arrintu ayna ruux wax la amaahiyun, arrintu ay isu rogayso, hadhowna wixii wax ka badan soo celinaya oo arrintu ay noqoto qardigii rabowga ahaa iyo maalgelin qardigaasa inuu taa u tadawuro ayaa suurtagal, haddii duruqda lagu dhaqmo oo markaas sida dee uu noqonayaana waa bitaqallusi dawri lbanki, bankigu hawshii uu lahaa iyo dawrkii uu lahaa oo yaraada, alficliya ee ficliga ahaa fi lcamaliyati tijaariya, shaqadan tijaariga bankigii imakaaga dawr taajir buu ciyaaraya, waxbuu iibsanayaa iibinaya, duruqda kala duwan ama muraabaxa ama tanna waa ku iibinaya. Haddii arrintu ay noqoto un ciddii wax laga iibsanayo un ama ciddii laga sii iibinayo hawshii markaa lagu wada wareejiyo, waxawloo muuqato bankigu laba imanayo qabanaya aanu jirin, dee arrinta waxay noqonaysaa un kolay si wax qardigii rabowga waxay kaga duwanaanaysaa ma jirto, kol haddaan dawr muuqda oo bankigii qabanayo oo baarisi aan u jirin saynu muraabaxda kuma soo marnay. Markaa suuradan oo kalena taas baa kaba dhalan karto in dawrkii bankigu yaraado alficliyi fi lcamaliyati tijaariya kama xadaha binisbati lcaqdi lmuraabaxa sii dhacday. Marka caqdi lmuraabaxa la eego, dee waa caqdiga muraabaxada markaa shuruuddii la ilaalin, doobiddii la ilaalin, masaarifdii islaamiga ahayd aanay islaasimin in dawrkoodu muuqdo, dhici karto markaa kii iyaga wax ka iibsanayay dib uga iibinayaanna wixii oo dhan hawshii inay isagii ku wada daayaan, isaguna ay wakaashaan, kaa jeegad qaadaya uu noqdo, kaa isagu kii la tafaa'udaya wax laga soo iibsanaya uu noqdo, hadhowna isagii markaa uu noqdo ka iska isiibinaya, ka qabdoonaya, oo dawr bankiiba aanu jirin, markaa waxay kaga duwanaanaysaa qardigii rabowga ahaa, dee taasi ma muuqanayso. Buyuugtii rabowga ahna saa way samayn karaan, waa wax sahlan, iyagoon waxay taxamuleen oo ah iltizaamkan islaaminimo aanay jirin baalaba la iman karaan. Markaasi haddaba muraabaxada marka aan dawrkaasi muuqan, shuruud iyo doobida aan la ilaalin, arrintani ay u dhacday ayaa tanna haddii dee umurahaasi ay yimaadaanba dhici karta inuu arrinku u tadawuro uun dee qardigaa bifaa'ida, bal markaa dariiqaasna maxduurkaasu leeyahay. Addariiqatu thaalithatu, dariiqada saddexaad, beicul masrifi, masrifkii oo iibiyo weeye, macna waa waxyaalaha bal la odhan karo masrifkii inay wixii ma qaadanayo qaalibanna bakhaarada uu ku kaydsanayana ma jirto, ma haysto, waxaana wuxuu ugu talagalay dee intuu iibsaday inuu dib u sii iibiyo halkaa wax ka helo, waa taas weeye dawrkiisu kaas baa. Laakiin dee haddana in aan idhaahno waxbuu iibsanayaa waa iibinayaayo waa dee dawrkii taajir ha muuqdee, laakiin haddana imkaaniyaadkii taajirkan caadigii lahaa jaanibkaas iyo taasna maba laha, oo dee shaqadiisii kale ee ahaa umuurahan dee bal masalan luqud iyo waxaa kuma tacalluqsan baaba ah haddaba in ee, laakiin waxaan eegaynaa bal wadooyinka u furan ee beecan lagu fulin karo haddii usluubkii iyo siyaqda istismaarka ee bunuugta marka horeba nidaamkoodii ku jira la tadbiiqinayo la fulinayo. addariiqatu thaalithatu, beicu lmasrif, masrifka oo iibiya albidaacata, bidaacada lilbaaici nafsi, kii markii hore ka iibiyey isagoo dib ugaba iibiya, bacda tamaami alajali, ajashu intay dhammaatay dabeed kolley, hadda suurooyinka waan soo marray, markaa ma la iibin karaa oo waa tii iyadaa waynu kuba soo marray kalaamkii culimmadu ay lahaayeen halkii cunwaan baynu kuba soo marray kolley, safxadii 38 atasarufi deyni salaami qabla qabdii, bal taas oo kale
ayaan kuba soo marnay. Laakiin waa tan dheer qolooyin baynu soo aragnay, sida ibnu taymiya, ibnu lqayim, iyo waana riwaaya can ibni axmed, waana ibnu cabaas qowlkii in wixii muslimu fiihigii in laga iibin karo kii isagu markaa muslimu ilayhiga ahaa lagama iibin karo, maha cid kale. Laakiin shardi adag bay la yimaadeen, oo waa in qaybihii hore ee uu ku iibsaday, de markaa uu isagu ku iibiyey lagaga iibiyo ama wax ka yar ee se aan laba goor meesha ribxi u dhicin, wax ka siyaadsan aan laguba iibin. Dee taasna haddii ay taasi dhacdo, kolley wax faa'iido ugu jiraya bankiga ma jiro, hadday noqoto qiimihii hore kuba iibiye. Bal markaa tan oo kale iyadna waa dariiq bacda tamaam ajal wa bayc lmuslimi fiihi, muslimu fiihigii waa lagama iibiya lilmuslimi ilayhi, kii muslimu ilayhiga ahaa qabla qabdi me wa bayc lmuslimi fiihi, muslimu fiihi oo la iibiyo waa shaygii mabiicda ahaa, lilmuslimi ilayhi waa kii markii horeba iibinayo isaga laga iibsanayo laga iibiyo, qabla qabdihi minhu intaan weli laga qaadan in laga gudoomin jaayisu cinda bacdi alfuqahaa, waa qowlkii aan nidhi riwaaya can ibni camay ibnu cabaas qowlkii, iyo riwaaya can axmed iyo ibnu taymiya ibnu lqayim iyo qowlkoodii buu ahaa kama taqadama. Laakiin iltazama qayluhu qolooyinka saa yidhi ee baneeyey ag muslimu fiihigii weli dimadiibuu ku sugan yahay, muslimu ilayhigii weli lagama qaadan, cid kale horta lagama iibin karo, horaynu taa usoo marray. Laakiin isagii uun oo lagama iibiyo taasoo kale dee qolooyin baneeye waa taa aynu nidhi way jiraanba, wujatunadarkoodiina way ahayd boo tan kamay dhigin iibe, waxay ka dhigeen uun ninku dee hadduu wax kale kaba qaato deynkii uu kulahaa uun, oo dee inuu wax kale kagaba qaatay uun bay kaba dhigeen, istiifo baabkeed bay kaba dhigeen. Laakiin qolooyinka taa yidhi iltazama qaa'iluhu waxay islaazimiyeen biannahu laa budda inay mahuraan tahay an yakuuna bimithli lqiimati, qiimihii hore wax laba mid ah oo qala ama kaba yar inuu noqdo. Wa lianlaa yarbaxa almushtari, ruuxan wax iibsanayaa si aan uga macaashin fiimaa laa yadmanu, inay waxaan dimada muslimu ilayhiga kuba sugan damaankiisa isagay tahay, isagii baa laga yaqaanaa, weli mushtarigii gacantiisa kol haddaanu ku soo gelinna may noqon wax damaankiisa soo galay, haddaba haddii uu noqdo wixii wax ka badan uu kuba iibiyo tani waa iyagoo kala baxay unbay noqonaysaa, ama uu wax kaba tegay taa hore. Laakiin hadduu intii in ka badan kaga iibiyo welina aanin gacantiisa soo gelin, wixiina damaankii muslimu ilayhiga iyo damaankan muslimka ama mushtariga aanu ahayn waxaa soo gelaya laa ribxa fii maa laa yudmanti, wuxuu ka faa'iidaya waxaan damaankiisaba kuba sugnayn buu ka macaashaya. Haddaba si aanay taasi u dhicin ay yidhahen waa inuu qiimihii noqdaa ama wax kaba yar, falaa budda min muraacaati dalik, waxaa markaa mahuraad noqonaysaa haddii muslimu ilayhigii intii aan weli wixii lagaba qabdoon laga iibinayo in arrinkaa lala socdo, oo falaa yabiicuhu iyahu aanu isagii masrifkii kagaba iibin ilaa bisicri suuqi yowma dalika albayc, sicirka wuxuu leeyahay maalintaa mooye, walaysa biakthara, laakiin taasna wax deedoona ugu jiraysa hadday xaaladu taatay ma jirto. Bal suurooyinkii hore waa suurooyinkaan maxduur lahayn, weli suurooyin baa inoo socda oo bal masalan inoo socon doona. Laakiin bal tan oo kale oo ah ruuxii muslimu ilayhiga, bal haddaan tanba iskaba dayna qabla qabdi in lagaba iibiyo marka wixii soo wareejiyo gacanta laguma dhigo iyadoo la wakiishay, dee dariiq bay ahayd. Laakiin taasna aada loo dhowro, oo dee arrintu ay noqoto calaaqadii hore inay dhammaatay, damaankii bankigana waxani kuma soo wareegay, ruuxana uu yahay ruuxa wakiilka, wakiilkuna gacantiisa waa gacan ammaano, arrintu taa ay noqoto ama ajri ha qaata ama biduuni ajriya, bal waa dariiq kolley ka sahlan kuwan kaleba. Wama yurashixu, waxaa xoogeynaya waxaa kaa mid a istikdaam hadihi ariiqati, kii muslimu ilayga wixii dib loogama iibiyo analbaayica kan baayici waxaaba dhici karta, oo waxyaalaha tan yar jaanibkan xoogeynaya baayicu qad yakuunu lahu khibratun, waxaa dhici karta inay khibro uu u yeeshaba oo uu aqoon u leeyay may khibro uu leeyay bitaswiiq dalika nawci min albidaaca, dee waa waxaan isagu lahaan jirayba iibin jiray, waabu kala shaqayn jiray waxyaalahan suuqgelinteeda iyo iibinteeda inuu khibraba u leeyaa suurtagala baayacani, oo jaanibkaasi ay keento in la yidhaha dee isagii baaba jaanibka aqoontiisi iyo khibradiisi halkanaan ka faa'iidaysanayna. Rubama kaana lahu cumala, waxaaba dhici kartana inuu dad macmiila leeyahayoo ictaaduu aado ka dhigtay cala shiraa'i minhu, inay isaga wax kaba iibsadaan. Halkaa kelimada barboon walaa halkii horey ka soo guurtay waa kelimo aan jirin, waa ka masaxaysaanuun hadalku si isugu xidhan yahayna, ictaaduu cala shiraa'i minhu fayasilu calayhi amru taswiiqi, hadalku waa taa, kelimadii waa ziyaada unbaan leenahay. Oo waxaaba dhici karta haddaba inuu isagu leeyahayba dad macmiil ahaa, waxaadna uu yimin jiruu khibradeeda lahaa, aada ina ay u ahayd inay kaba iibsadaan, markaa dee bankigiina ina dadkaa maleh hadduu isagu qaato
waxaa dhici karta wixii inay kaba socon waayaan, laakiin kan aduu dib u wakiishaba ama uu dib leesaan beecan, bal haddii barkood ay baneeyeen uu gaba iibiyo, isagii waxa u sahlanaanaya amru taswiiqiha weeye, inuu wixii suuq geliyo uu iibiya u sahlanaanayo, bal waxyaalaha xoogeyn iyo taasi kaba mid tahay. Laakiin walaa yajuusu ma banaana, haddii bal ay noqoto muslimiinaygii wixii dibi looga iibinayo ma banaana an yakuun hada albaycu beecaas inuu noqdo in isaga dib looga iibin doona, mutafaqun calayhi, mid la ysku waafaqayo cinda ijraai caqdi salam. Caqdi salam markaa hore ee caqdiga la gelayay laga heshiinayay, heshiiska horeba dhacayay in isaga dib looga iibin doono waxaan, in markaa horeba uu noqdo wax la ysku waafaqsan yahay, taasi ma banaana, waayo caqdi iyo caqdi ayay noqonaysaa dee laba caqdi oo fii caqdin waaxid, sawaaun kaana mashruudan arrinkaasi ama ha noqdo اتفاقاسي وحلا شرطي ايوه عند اجراء العقد الاول او متفاهم عليها ما وحلا يصلي قانو وليس لفاهم سيها بالنقود يلا تاسي ما بنانا نيسو لان معنى ذلك هذه اي تاسي شرطي اسي تيرو ارن كان معنيه سوح النقود ايه ان يكون عقد السلام عقد السلام انو النقود في حقيقته لابا هانتي سيه مركن حقيقتي سيقني السواقع ياهي عقد قرد بفايدة وحيك الله دي شرطي اسي تيرو ارن كوح النقود cidda waxaani maqsuud maahee waxba la amaahiye, waa lacagtii in ka badanna waa laga soo ceshanayaa uun oo qardigaa bifaa'iid uu noqonayaa, dee ribadii baaba lagu dhacayaa haddii arrintu ay noqoto shardigaas iyo isku xilkaasi uu jiro. watakuunu waxaani noqonaysaa tasmiyatu magacowgiisa salaman lagu magacaabay, tasmiyatan baadila la xaqiiqata lahaa, ee cibradna xagga cuquudda waa xagga macnaha ee maaha magacyada loo bixinayo, magacyada ay leeyihiin ama alfaada ma aha, bal markaa waxay noqonaysaa haddii salam lagu magacaabay waaqiciisuna aanu salam ahayn, tasmiya baadilu bay noqono, markaa xukunkii aan bedel ahayn. lianna almushtariya, sababtuna waxa weeye kii mushtariga lam yurid, ma doonayn alxusuul cala almabiic aslan, inuu wax ii la iibinayay hela isagu, taa marka horeba ujeedadiisu may ahayn, bal araada wuxuu doonay إعضاء مئة بقول إنه بحيو يأخذ عند الأجل 120 مركة وقتي وقالنا بقول يلا باتنا يوصو نقضانون بل مركة هذا بين وحا اسكو حرن يا شرد ما متفاهم كما متفق وإنا نترينون أرنكونا ونقضى مركة ما مركة بعد القبض وصورة ظهورة أي نصوم الرئيس دريقة اللبات أهين بعد القبض وبعد انتهاء العلاقة الأولى إن دبلوغو ليبوحي ويبيو إن تاسوا وكالة amase isagii laga iibiyo, bal markaas dee iyadoo la ictibaarinayo qolooyinkii suurada baneeyey wixii ay bal masalan ay shardiyeen halkan oo ahaa dee xaggii qiimo iyo taa aynu soo marnay, bal arrinku haba jire calaa annana nara, walaakin caladu halkan waa isidiraag oo kale, annana nara weliba halkanna haddana waxa noo muuqatoon dee qabnaaba أن يمتنع البنك بنكي وينو يسكا إلالي وكتوك سدو من استخدام هذه الطريقة الطريقة لنا كي مسلم إليه قام بايعا وحيد بلوغة بإيبيو تاسنا أدك سيادة وهي وحيالا كإيمان هدي دا وحو متفاهم يهي وابطنو عمرية دي وابدعي كرتين عن السلام بقى هين أي مقعون أي تاي مركا إنو أدك سيادة أدك سيادة طريقة لن إنو إسكبت دايو لأنها تقول مركا نموح كبادا بين oo idee fi nashaad ilmasrifiya nashaadkii xagga bunuugta iyo masrifiga waxaabay iyadii u dhiiranaysaa ilaa taxwiil caqdi salam ee caqdigii salam inay u wareejisay u bedesho ilaa wadcin suuriyin wadci magacuun ah suuriyaho baadinuhu aliqraadu bilfaa'ida dhexdiisiyo xaqiiqadiisu ay tahay uun amaahin wax lays amaahinayo oo weliba dulsaar leh taas bay aduu kuma dambaynaysaa. bal dariiqadii afraad waa salamkii muwaasiga aynu soo marray ee ujeedadu imaka waxaan uu buurahan eegnay uun waa dee walow hadalkuna dheer yahay laakiin bal asaaliibta iyo duruqda furan walow iyaguba barhkood maxaadiir ay leeyihiine bunugtii hadday doonto beecan salam ee macruufka inay iyagu adeegsato oo saa nidaamkooda asaasigaaba ama andimadooda asaasigaaba uga mid yahay in umuurahay kuma shaqeeyaan uu noqdo istismaarka in beec salam iyo waxyaalaha ay ku maalgeliyaan uu kaba mid yahay nidaamkii asaasiga oo dee imakaba bunuugta hadday waa nidaamkoodii buu kuma jiraa, bal waxaa dhici karta inuu dee ruuxi
ama bankii hadee ama ruuxa dee sheego nidaamkaasaan kuma shaqayn inaa kaa shao magacan laba sheego laga yaabaa inuu ruuxa magacan sheegayaana aanu fahamsanaynba wuxuu caqdigu yahay ee laakiin nidaamkii asaasigaa way kuma qoran tahay ruuxaa bal ciddii qortay maayo laakiin ciddan waxaan eegayse umuurahan sheegaysaan waxa dhici karta inaanay xaqiiqadiisaba ogeynba haba yidhaahin anagu saasaan kuma shaqaynaayo waxaasaanu bal haddaba haddii ay doonaan in nidaamka ay fuliyaan bal duruqda lagu fulin karo ayay umuurahani tahay dariiqadii markaa araajicatu afraad dariiqatu salam almuwaazi waa dariiqadii inoogu dambeysay marka halkan oo marka laeega duruqdii waa salamkii muwaasiga dariiqadiisii kolley waa taa waynu soo sharaxnay soo aragnay doobideedii baan soo aragnay waa salamkan salam kale qaabilaya waa laba salam oo isbaal socda laakiin aan isku xidhnayn wa suuratuhaa suuradeedu waxa weeye sida horeba usoo ogaanay an yabiica inuu iibiyo almasrifu masrifkii ila arafi athaalithi daraf saddexaad uu kaba iibiyo bidaacatan alaab fi dimmati dimo ku sugan waa dee waa alaab isaga laga doonayo in isagaa iibinaya darafka kale waa mushtarigii imaka bankiiba baa'ica dimadiisay ku sugantaho waa alaab aan mucayan ahayn ee dimo kuma sugan oo min nafsi jinsi lmuslami fiihi kii muslamu fiiga ayuu isagu sugayay noocii iyo jinsigii laba iyo muwaasafaati muwaasafaadkii uu lahaa walaysa khusuusa bidaacati lmuslami fiiha maaha bidaacadii muslamu fiiha dee iyada marka horeba uu kuma yimi salamku taa maaha gaar ahaanteeda mu'ajalan uu kuna iibiyo wax mu'ajala marka halkan maxay tahay kolley waa umur aan soo ogaanee markan dee si aanan laysuguba xidhin bankigu haddii uu salam muwaasiya waxbuu iibsaday cid buu kaba iibsaday ka soo qaad bal thimaartii badnayd ama dee wax xubuub soo baxaysa intaasoo dee waxa weeyaan tan baabuu cid kaba iibsaday dee waxyaalahan kaba shaqaysa waqtina waa lagu heshiiyey dee wixiina muwaasafaadkii jinsigii iyo noociiyo miqdaarkii iyo wixii waa la caddeeyey waxaasi waxay ku sugan yihiin muslamu ilayhiga dimadiisii bankigu waa mushtari maanta markaasaa muxuu la gelayaa waa dhinac kale iyo daraf kale ayuu intii iyadoo xajmigii ama dee qadarkii ay lahayd iyo noociiyo jinsigii ay lahayd ayuu dee oo kale mahatii ah ayuu iibinayaa uu daraf kale ka iibinayaa isagiiba markaa baayic noqday dee waxa weeye muslamu ilayhi buu maanta noqday halku markii hore muslimkaba ahaa kaa kalena waa mushtarigii haddaba markaa uu iibinayo waxaa dimadiisa ku sugan oo ah wax noocaale oo dee tiradiisu intaa tahay waxa noocaysu kaa yahay tii buu iibinayaaye maaha inuu iibinayo alaabtan fulaan ka sugayo waa waxaa imika dimada hebel iigu sugan baan kaa iibinayaa taasi waa isku xib labadoodii layskuma xidhayo ee taasna iyadana oo ma hadduu noqdo bidaacadaa fulaan ii keenaya ayaan kaa iibiya iyada ma noqonayso taasi ee waxay noqonaysaa waa wax kaloo dimadiisa ku sugan oo dee saynu horeba usoo maray laakiin dee jinsigiiyo muwaasafaadkiiyo wixii way isleeyihiin un laakiin taa maaha hadow taa haddii la waayo isagaa laga yaqaana maaha inuu taa iyadii kuma xidhayo taas buu iibinayaa saynu horeba usoo maray muxuu ku iibinayaa mu'ajalan dee waa isagoo waxaasi mu'ajal iyunoo mar dambe uu keeni doono wayatasallamu samana muqadaman laakiin dee si ay u noqoto salam isagu markaa lacagtii waxa uu ku iibinayay gacantuu dhammaanteed ku wada dhigaya muqadaman ay bidariiqi salam fayakuunu muxuu noqonayaa dawrulmasrifi masrifka dawrkiisu unaa meeshan dawralmuslim ilayhi markii hore halkuu dawralmuslim uu kaba ahaa iyo baayicu mee mushtari uu kaba ahaa muslimu ilayhi dawrkii ayuu noqonayaa faidaa tasallama marka uu gudoomo almasrifu masrifku albidaacata bidaacadii dee uu markii hore sugayay uu gudoomo sallamahaa ila darafi athaalith darafkii kale ee deeta nooceed oo kale uu isna kaba iibiyey ayuu gacanta kaba gelinayaa adaan limaa fii dimmati isagoo gudanaya waxaa dimadiisa kuma sugnayd maaha waa alaab muiibin mucayana ee dimadiisa wixii ku sugnaa isagoo gudanaya dee inaan laysku xidhinna waa tan hore usoo maray isku xidhanku dhib baa kaba imanaysa wixii ma noqonayaan markaa labadaa caqdiya iskelayaa ma banaanaanayaan waana inoo soo socotay haddaba walamaa kana markuu aday almasrifu aydo yabiicu salaman waxaa uu iibsaday masrifku mid isaguna salam ahaan ku iibinaya fasayakuunu sicru arkhasa min asicri alxaadir dee kol haddii isagiiba eg markaa ma bixinaya wixii lacagtii buu qaatay mar dambe laga yaaba bil dabadeed buu wixii keenayaa laga sugayaa markaa waxaa imika kol haddii lacagtaa lasii bixiyo lasii siiyey siyuulada intaa leegu mar dambe keenayo kolley sicirku waa ka jaban yahay sicirka xaadirkaa markaa isaga naftiisiibaa ku iibinaya sicir dee ka jaban sicirkii xaadirkaa
marka laakiin fa in kaana haduu yahay waxaad uu kuma iibiyey bankigii bisicri safati lula safqadii hore un qiimaheedii uu kuma iibiyey maca itifaaq lajarin iyagoo labadii muddona ay isku mid yihiin lam yastafid lmasrifu shayan, marka wax masrifku uu kama helay ma jirto. Wa in kaana bisicri cala laakiin isagu sicir buu ku iibsaday, kadib buu kama iibinayaa sicir intii hore ka badan buu kagaba iibiyey. Arrinku hadduu sicirkii hore ka sarreeyey yahay xasala lahu bacdu ribx, halkaasaa farqiga ayaa dee ribxi ugama soo baxaya, bacdu ribxi uu kama helaya walqaalibu. Laakiin markay shayguna uu dambeeyo, haddana sicirkii ka hore ka badan baa ay u suurtagelaysa bankigu inuu kuma iibsado. Inta badan waxa weeye ama qaalib an yakuuna manshahu sicirkaa ziyaadada, in waxaa keenaya uu yahay ama halku kama dhalanaya ka imanaya masiida thiqati biwafaa'i lmasrifi fi lwacd, kalsoonida badan ee lagu qabo inuu masrifku oofinayo wixii uu ku ballanqaadaye. Bal muhimku waxa weeyaanun waa dariiqadii afraad, waana dariiqadii aynu soo marnay, waa dariiqadaa keliya aynu markii hore kuma soo marnay, duruqunba inaguma soo korodhay. Waa isagoo wixii iibsaday salabku iibsado oo lacagtii qadimay, sugayana inuu cid kale oonu ku xidhin laakiin kii hore wixii wax la mida ka iibiyuu salam ahaan kagaba iibiyo. Waa salam waazi buu noqday, laba salam, kol isagu waa mushtari, kolla waa baayic, iskumana xidhna. Waana sa inooba weli aanu soo marnay inoona socoto. Wa in taakhara, haddaba hadduu dib dhaco ajalu lcaqdi thaani, caqdigii labaad muddadiis oo macnaa waa maxay? Kasoo qaado isagu wuxuu sugayaa bankigu imaka bil dabadeed buu wixii helaya. Laakiin marka isaga laga doonayo waaba bil iyo bar dabadeed oo caqdiga labaad ajashiisa ka dambaysa caqdiga hore waqtigiisa, amkana waxaa suurtagalaba xagga marka laeega farqiga muddada ribxun taxsiilu ribxin bidarajad macquula, darajadee la aqbalo oo isagiina qancisaba inuu ribxi halkaa kuma hela waa suurtagal. Laakiin maxaa jira un waa arrinkan calaa annahu, laakiin waxaa shardiya in lam yusallim alcamiilu, kii camiilka ahaa alawal hore waa baayicii hore, haddii aanu keeninba oonu bankigii guddoonsiin albidaacata bidaacadii cinda lajali marka waqti uu gaadho, facala almasrifi masrifka korkiisa waxaa waajib ku ahayna iskuma xidhnayne tasliimu maa baacahu, wixii uu iibiyey isagu ee lidarafi thaalithi, darafka saddexaad uu kama iibiyey inuu isagu gacanta kama geliyo. Bacda taxsiili maasaq, ninkii kama helin suuqa ha galo meel kale ha uga keeno, laakiin wixii lagu lahaa dimadiisa saarnaa inuu bixiyo weeye, inaanu kuma xidhin. Haddii taa laysku xidhayo laysku xawilayo labadii caqdi uu caqdi keliyay noqonayaan, oo waxaan banaanayn baana inoo soo baxaysan. Bal taas labada masalan kasoo naqliyana waa taa kolii aad idin sheegay, mawsuucatu fataawa almucaamalaati almaaliyana, horena waxna waa nagala soo naqliyey. Kolley mu'allif kaari ma jiro, meel markas baa soo ururinayay fataawo aada u kala duwan oo ama ha noqoteen hay-aadkii riqaabadee bunuugta ama noqoto ama diraasaad kaleo la sameeyey ama taase waxyaalihii mucaamalaadka ku tacalluqsanaayo dhan bay isu geeyeen, ay ururiyeen meelo kala duwan, ay kaba soo ururiyeen ilaa 18 mujallad bay markaa gaadhsiiyeen, waanay madbaceeyeen. Bal taas weye kolle waa nusqaan haysa anugu, bal markaa halkana waa mujaladka shanaad oo kolley salamkana khaas kuma ahayne. Mujaladkaa salamka iyo istisnaac iyo wakaalad iyaba iskuma jira, muraabaxad oo kale ay kuma bilaabaan iyaba laba mujaladba weeye, mudaaradadu waa mujalad dhan oo baycu waa laba mujalad oo zakad oo kale laba mujalada. Bal markaa waxyaalo markaas kalena way isku jirjiraan oo intaa xajmigoodu kaba yariyo mujaladaad qaar ee markaa kolkol in fiqiga ahaan marka laeega tandiirkii fiqiga ahaa iyo ama masaa-ishana kutubtii fiqiga horeya oo kaba soo urinaya fiqi ahaantii iyo fataawihii iyo bal waxyaalaha kala duwanaa oo laysu geeyey baa kolley ay tahay, oo dee waa iska olley faa'iday leedahay ama waa mufid, waa dee xajmigooda badan oo dee waqtaan leh waa 18 mujalad ah. Cunwaankuna waa ka mawsuucad, markaa qolooyin baa ishraafinayay ururintan iyo laakiin dee markaas baa ururinaya, laakiin ishraaf ka qolooyin baa laase Cali Jumcaa dee muftigii hore Masar iyo bal kuwaas iyo qolooyin kale ishraafinayo khaatima asalamu. Haddaba ugu dambeyn bal waan ka baxaynaa salamkii insha allahu tacaala, waaba kan dee waa caawi noo khatimaya adigu waan dhamaynnaone. Asalaamu adaatu naajixa, bal ugu dambeyn haddaba iyo khaatimo salamku waa adaad ama usluub ama siiqa istimaaro naajixatun haddii sideeda loo fuliyo, dee ah shareecadii baaba jidaysay maslaxada ku sugan baabay u jidaysay, waa tii aan xikmadeedna soo marray. Dee naajixa oo min adawaati alistimaar
marka la eego maalgelinta siyaqdeeda iyo asaaribteeda adawaadku waa taase kabamida alqasiirati alajal, muddadeedu ay gaaban tahay inta badan dee markay ama masnac wax la sameeyey ha noqoto tijaaro waxbaxaya haba noqotee, muddadi waxaa dhici karta inay dee bilad noqotaba oona sii dheeraan oo muddadoodu ay gaaban tahay. Walaa taqtasiru laakiin kumana koobna, walow dee marka la eego kutubtii fiqigahay dee iyo jaanibka ay dee tarkiiska saareen oo waxyaalaha dee zarciga iyo taasoo waa jaanib iska badnaabuu ahaay, laakiin kuma koobna marka la eego adaadkani cala alintaaji aziraaciyi wax soo saarkee xagga beeraha taas iyo wataxaqiiqi maslixati alcaaqideyna macan, labada wax kale iibsanayo uun maslaxadooda inay xaqiijisay intaasun kuma koobne, wainamaa tashmulu waxay shamlinaysaa ma tashmalu labaduba waa wax badnaan uun xagga luqada shamila yashmal iyo shamala yashmulu, wainamaa tashmulu alintaaj almustaqbaliya sinaaciya intaaj muddadiisuba dheer tahay la suga mustaqbali ah oo xagga sancad iyo waxyaalahaasaba qaabkan uu gelaya wax waa lagu kala iibsan karaa wax saasaa lagu maalgelin karaa way shamlinaysaa. Wakadalika tacaamul tijaariya, xagga marka la eego tacaamulkii tijaariyeed wax soo dejinba ha noqoto iyo waxyaalo kale ama taase ee tacaamulkii xagga tijaarada fii taqdiimi maa yaxtaajuhu naasu, dadku waxay u baahnaayeen dee keenitaankii iyo horumarintii fil mustaqbal alqariib mustaqbalka dhow umuurahaasoo dhan waa wax gelayo loo adeegsan karo. Waqad sharacahu sharcu salam, kan shareecadu way jidaysay istithaan iyadoo laga soo reebayo min bicil macduum, ayag wax macduuma iibitaankiisu dee horaynu dawaabidii ugu soo maro shareecadu may banaynayn, imaka xataa wixii hadday noqoto waxyaalaha dee majuulka ama marka aan jirin neefkaygaas waxa uu dhali doonaan ka iibiyey taasoo kale ama caanahan beri kalisi doonaan iibiyey waa shay macduuma waa shay majuula waa taynu soo maray may banaanayn oo kale. Laakiin arrintan walow dee sifaad lagu dabdinayo waxaa la iibinaya wax markaa jira maaha, waa waxaa dimada ku sugan ruuxii laga yaqaano mar dambe inuu keeno beec macduum bay soo gelaysaa ee maslaxada iyo danta jirta daraaddeed ayaa shareecadu beec almacduum tan ay ugaba soo reebto salabkii loo badneeyey taysiran calanaas iyadoo dadkii loo fudaydinayo wa taxqiiqan limaslaxati zuraaci, iyadoo la xaqiijinayo dadkii wax beeranaya maslaxadoodii oo ninkii beerta lahaa waxaa dhici karta inaanu gacantiisa waxba aanu ku hayn, wuxuu qalab soo siisa uu meeshii ku qoday inaanu hayn, nafaqo kaloo hadduu shaqaale gelinayo ku dee uu siiyo aanu hayn, isagu wuxuu intaa kuma suga aanu hayn taas, oo hadhow haddaanu helin oo cid bale waxaa abaahinaysa aanu helin ama cid beecan salam kama iibanaysa dee amaahdi intanaaba ka fudud eh inuu halkaa fadhiisto isaguna uu cadilmo beertiisiina aanu kama faa'iidaysan, walbata masnacii baa taa noqon kara ruuxii wixii uu dee masnacan kuma socodsiinayay inuu siyuulo iyo naqdi uma baahan yaa dhici karto hadduu waayo masnacba fadhiisanayo. Marka iyadoo bal masalan dadkii maslaxadooda iyo dantoodaas loo xaqiijinayo oo loo sahlayo ayaa umuuraha shareecadu ay u jidaysay taxqiiqan wa taxqiiqan limaslaxati zuraac wa sunaaci, kuwii wax samaynayay walxirafiina, waa kuwii dee farsamo gacmeed iyo xirfooyin balahaa waltujaari baac mushtarigi walmuqaawiliina, kuwii iyagu qandarasiya wax qaadanayay alladiina, kuwaasoo laa yamlikuuna siyuulata naqdiya, hadday ugu waxaysaan wuxood iyagaa wadaya umaba baahno tan ee iskuma filan ee laakiin aan milki ahayn oon lahayn siyuulada naqdi ama lacag alkaafiyata, kuma filan lishiraai lmawaadi alkham, waxyaalihii ay ugu baahnaayeen waxanka shaqaysiintiisa sida dee adawaadkii awaliga ahaa ee bal masalan waxan waxa lagama samaynayo sida masaanicda oo kale iyo walaajisati jihaasadii iyo waxyaalihii ay shaqadoodan ay kuma wadi lahaayeen wa mustalzamaati ziraacati wasinaaca, waxyaalihii ay keensanaysay ee ay laasimsanaysay waxbeeritaanku iyo sancadu wixii dee bal inay kusoo ay kusoo iibsan lahaayeen wax ku filan ay kuma soo iibsadaan aan milki ahayn ayaaba deetan loo jideeyey si maslaxadiiba iyaga horta bal maslaxadooda ay xaqooda dee ciddii kalena maslaxa uguba sugan fayastafiduuna, dadka caynkaasi waxay kama faa'iidaysanayaan min altasliim alfawriya lithamanne, wixii waa la wada qadimaya lama kala reebayo markaliyaa loo sii qadimayaaye tasliimka degdega ahee loo sii qadimaya lacagtii ayay kama faa'iidaysanayaan waytasarafuuna, way ku tasarufayaan fiihi danahoodii oo dhan iyo hawlahoodii suma bacdigeed markay iyagu hawshoodii qabsadaan ee waxna soo saaraan ayay yusallimuuna, ciddii dee waxaan ka iibsatay lacagtana uga qadimtay ayay gacanta ka gelinayaan nataa'ija nashaatihim iqtisaadiya, nashaadkoodii
iyo dee hawshoodii iqtisaad ahaanee wixii kaba dhashay ayay markaa ama masnac haba noqoto, xirfo kale ha noqoto, zarac haba noqoto, tiibay dee wixii ku qaanbaxayaan xaysu maa la yusallimuuna ay dhiibayaan, macnaha dee ciddii waxa weeyaan mushtariinta ahayd almabiica almustaqbala, waa dee mabiicii dee marka dambe lagama iibsanayo, deyna waa mabiic soo socday bee mustaqbalka bilmuwaasafaati almuxadadati almutafaqa calayha isagoo tilmaamihii xadiisna laysku waafaqsanaa leh. sawaa waxa siman min intaajib kaana min intaajib, arrinkaas haba noqdo waxa iyagu soo saareen aw min intaaji gayri, markaasa kelimat intaaj baa ka dhacsan ku kordhiso sawaa, oo macnaha waxa weeye shardi maaha ee ruuxii looma shardeeyo, waa inuu beertaada waxaanay noqdo mascaada noqda, laakiin waa wax la sifeeyo, la tilmaamo, laga heshiiyo, la xadeeyey ayaa laga yaqaanay ajashi markay gaadhay. haddii wixii wuxuu soo baay uu noqdo ama wuxuu isagu soo saaray waaba sax, waa intaajkiisii. haddii aanu helin waa intaaj dad kaleba daadigu muddadii uu kuma keeno baa la yaqaana, ama intaajkiisa ha noqdo aw min intaaji gayri ma, ama gayrkood intaajkii haba noqdee. wa min maxaasiri masiraciya, hadday beera ahayd wixii iyaga usoo baayay maxaasishoodii xagga zaraca haba noqoto aw maxaasiri gayriba, ama haddii aanu isaga uba bixin intii aanay gaadhin cid kaleba meeshii ha kaba keene, bal wixii baa lagama yaqaan isagii markaa waa sii danaystay. dee ciddan kalena sa aynu soo marray qiimahan jaban ee waxaanu kuma sii iibsanaya hadhow qiimahan aanu kuma heleen iyo waqtigii uu baahnaa inuu wixii u baahnaaba helayo oo hadhow kuma intifaacama iibiyo ayaa isagana maslaxadii uguba sugan. dee bal mujtamaciina kol haddii hawshu dhaqaaqdo nashaadkii iqtisaadi dee uu markaa dhaqaaqo iyadana dad badanba kama faa'idaysanaya weyn. wayakunu markaa wuxuu noqonayaa cabdusalaam aadaa tamwiiri mukhtalafi anwaaci nashaadi iqtisaadiyan, nashaadkan iqtisaadiga anwaacdiisa kala duwan maalgelinteed ayuu adaadeed iyo usluubkeed noqonayaabo. fayastafiidu wuu ka faa'idaysanayaa almuntaju, kii wax soo saarayay, min tamwiili maraaxil alintaaj, maalgelin loo maalgeliyo intaajka maraaxishiisa, biraasi maalin kaafin, oo macnaha waxa weeyaan deyna intaajkii maaha wax mar keliya uu gacanta kuma dhigayo, waa wax maraaxil qaadanaya wax soo saarki, bal iyo wixii la beeri guud ahaanba wax soo saarka maraaxil buu yeelanaya. haddaba maraaxisha hore weli maraaxil uu nafci leeyahay oo wax la iimin karana markaa ma aha, haddaba maraaxishaasoo kaleo loo maalgeliyo ayuu ugama faa'idaysanaya kii muntijka ahaa. biraasi maalin raasumaal loogu maalgeliyo kaafi ku filan litaqdiyati nafaqaati atashkiri walinjaas, ka shaqaysiinta iyo taamyeelka iyo waxaan dhammayntiisa nafaqaadkeeda daboolitaanka uu daboolayo, iyo mutadallabaati asanaacati waziraaca, wax samaynta iyo wax beeritaanku waxyaalihii ay dalbayeen oo loo diyaariyo, taas buu gama faa'idaysanaya. wa icaanati sharaaixa mukhtalifa, macnaa sharaaix waa dee qaybo kala duwan wa mutanawica kala duwan oo isla midoo min annaasi dadka kaa mida almuntijiina wax soo saara, aw ilmuqaawiliina ama qadarasiya wax qaata, aw itujaari, kuwaas kaalmayntooda ayaaba caqdiga loogama faa'idaysanayaa wey. taasiyadu waa mid. wayastafiidu taajiru, kii isagu waxaan iibsaday ee marka dambe helayayna wuxuu ugama faa'idaysanayaa, bitasiiri asiraaci waalmuntajaati araa'ija, alaabtii iyo waxyaalaha soconaya muntajaadka la soo saaree soconaya dhoofinteedii masalan, bishiraa'iha salaaman, isagoo ku iibsaday salaam ahaan marka dambe marka waqtigu gaadhay uu helana wixii dee isagu sii iibinaya ama dee gudaha ku iibiya ama dabada kuma iibiya. wa icaadati baayciha, dib ugu celinaya iibitaankeedii aw taswiiqiha, waa isla midun suuq gelinteeda, biasaarin mujsi, asaar dee kuma filan oo kaafi oo isaga qancisa, aw muxaqiqatin leerxa baaxid munaasiba, u taxaqiijisa macaashiyo munaasiba. bal haddaba ina caqda salam waa adugu khaatimadu kolley, waa caqdiga salamku waa muhim haddii si fiican loo adeegsado baa leenahay fawaaida kala duwan buu leeyahay, waana xikmadan ay shareecadu u badnaysay. ina caqda salami idan, kol haddii xaaladu taa tahay, waa adaatun saalixatun litamiil, waa usluub iyo aadaad u suubanaysa wax maalgelin iyo takhallusi in laga fakado min aliqtiraadi bilfaaida. oo bal masalan ninkii bal masnaca lahaa ama masraca lahaa, wixii masraca lahaa ee wixii uu waxaan ku maalgelin lahaa ee wuxuu ku soo saari lahaa ku gaadhi lahaa inta wax soo saarayana aan haysan, haddii uu caqdigan uu dee bal masalan uu helo lacagtii uu sii qaato, wixiina marka dambe ee uu soo saarayna ciddii uu kala sii iibiye u geeyo, ee maslaxadiina way xasishay, ribo uu ku dhacay ma jirto, uma baahanayo inuu lacag dulsaara meelo kale kaba qaato, laakiin haddii uu dariiqan waayo ama kan deecid bal masalan iyo tan aanu helin, waxay noqonaysaa
هوشيسين ودون يدا إن أنا كوا فريسان يودو إنه بل مثلا قرض فائدة لبنوكتي كلام كبا قاطو دلسار له وهل كاربا أقبرنعه هذا با عقد جن إن أدا دي وكام مصلحة وإنه ويكوبا سوغلتي وحانا لغي بدبادي لغي فكان يقترات كفائدة ودفع الحرج والمشقة وحاك لو دي بالمثلا أوياهي وحصو بنايا حرج يا مشقة مش كثار كين يدا فعتان كين او دي روحي بالمثلا وحان هيد وحنا قباهنا كل مشقة يا حرج ما كوبا إيمانا يا وحي وحيوني بيرين إسادي وحي لي نفقات كي قباهنا يورداني هوشي سو كوبا ودالها ودفع الحرج والمشقة لتوفير الإنتاج إنتاج كان لتوفير كيسا إيو تامير كيسا إيو والإمداد بالسيولة النقدية إدي يودي بالمثلا لو كالمايو أما إيه له لو عاوية دي السيولة دي أما لحك يادو قايو بحنا إيه ولو دي وحني عاوين مانا يكل إيه لكن وشيقا مصلحة دو دي يكون حسيني سالونا يعلنيان وحيد دي لقيه يبسده وهو أيضا مجال الرحمة للمصارف الإسلامية تاسوا ضدك أما مقاولين هذا النقدين مزارعين هذا النقدين صناعيين هذا النقدين يتجار بمصلحة ومصلحة وهو أيضا عقد يعني مجال الرحمة للمصارف الإسلامية وهو مجال وياه هو مجال واسع ومصارف الإسلام جاي ده حلو ده كوكب عن كران أيه حنكم مالجلين كران حيث ما لا يطيح وحوص سورة الجلين أيه لأصحابي أصحابتي ذاتك مصارف الإسلام قالها تمويل الإنتاج الزراعي إنتاج الزراعي في المستوى إنه مال جريان أو ده يجي برتن وحي بيسيب سنة ده يجون عند رقدا كلا وبفرن أو الإنتاج الصناعي مثل إنتاج كان وحصصار كان حق فرصة ما ورشدا يوحى إنه مال جريان ويكون وحنا عقد يعني النقطة يا مناسبة بتكون مناسبة للبلاد على سواء أو كلمة ما دعسنا أنت ويكون مناسبا كل يدين نسخة السهرة موشقني ومسودة أما مسودة وهي ولي إما هاي واحد إما كتاني تصريح دي بانكو باترنا واحد عائقون كل يوا ويكون مناسبا للبلاد الزراعية والصناعية واتا على سواء أنا بلاد الزراعية هاي يا بلاد الصناعية لابد ووجددو يلا قادني وهي إن ما لها وضمد بيارها لهم وحصو صار بيارها لأن أم مناسب ياهي حتى وضمدي ورشدة يو حالهانا إن وحي أي صو صاري بلسي إبسن إياه لعكتنا والسي سين إياه إيقنا وأم مناسبة ما هون إن الزرعون أبداً ياهي أما بلاد الزراعية المناسبة مركع عبارة وحوية ويكون مناسبة للبلاد الزراعية والصناعية على سواء وبلاد الزراعية هاي يا بلاد الصناعية هيدا مناسب وياهي معنى بيع عن سلم زرعنا وجري يا بلاد الزراعية هيدا وكيف فائدة سنين بلاد عن زرع بلا هينا صناعية وحاء هيد نقوم زرع ساسا بلا هيد بنا عقدي ولا فلكرة وأنا لقى فائدة سكرة لبدي الطرف بنا هي مجتمعنا فائدة وغلص منان كرتا الله سبحانه وتعالى على وعلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.